gargaarka degdegga waa kaalmo ama caawimaad ugu horeysa ee la siiyo qof dhibaato soo gaarto. Dalka Soomaaliya waa dal inta badan ay ka dhacaan xaalado loo baahan karo gargaar degdeg in loo sameeyo, kuwaasoo isugu jira masiibooyin dabiici ah iyo kuwa dadku ay sameeyaan sida qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee inta badan ka dhaca Soomaaliya. Deeqa Cali Cismaan waxa ay ka mid tahay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, waxayna iga warramaysaa gargaarka degdegga waxa uu yahay. Gargaarka degdegga waxaa la dhahaa markii la qeexayo, waxaa la dhahaa waa kaalmo ama caawinaad degdega loo fidiyo qof dhaawacmay ama dhib halis uu gaaro. Gargaarka degdegana wuxuu ku yimaadaa siyaabo badan. Qof oo dhiigbaxayo kaleeto aa arki kartaa. Waxaa loo baahan yahay inaad barato, aa soo barato. Markaa soo baratay gargaarka degdega waxaa loo baahan yahay inaad qofkii dhiigbaxay inaad dhiig joojin ku samaysid. Qofa dhaawac ama waxaa aragtay meel qarax ka dhacay, qof waxaa arkaysaa shooqsan. Waxaa loo baahan yahay sida shooga qofka loogu dejin lahaa oo shooga aan lagu sii siyaadin oo macnaha loo soo kordhiyo, aan macnaha kordhis badan lagu sameynin oo qofki shooga qaaday macnaha loo sameeyo dhiirigelin si uusan shooga ugu sii qofka waxaa lahaa shooga markuu ku dhaco wuxuu noqdaa qof waalan oo kale. Marka waa dareemi kartaa qof meel qarax u dhowaa ama meel qarax joogay, markaas shuuradii haddaa dhahdid shucuradaada iiga sheekey kaagama sheekeyn karo sababtoo waa qof ku dhac shoog. Qofka shoog ku dhacna badanaa su-aalaha lama weydiiyo. Cali Maxamed Cali oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ii sheegay in Soomaaliya xaaladaha inta badan ka dhaca ay muhiimad gaara u leedahay gargaarka degdega. Dalkan uu soo maray xilli dadkiisu guryaha ay dhigan jireen qalabka loogu talagalay in loo isticmaalo xilliyada ay taagan yihiin gargaarka degdega. Degdega markii oo waddankeena loo fiiriyo Soomaaliya aad iyo aad wax loogu baahan yahay, waa wax muctarifa, waa wax waddanka ka maqan, waa bii'adan ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Markii ummaddan la fiiriyo, qofka markii meel yar laga qabto ama wax yar soo gaaro farmasi u ordaa, ma lahan gargaar degdega, ma lahan meel loogu hagaago. Xilli waxaa jiri jirtay saacanaga dhagaha ka maqalnay, dadka qaar ee guryahooda u ooli jirtay, maamada ay soo qabsan jirtay, faashadda wiilkeed u hagaajin jirtay. Maanta magaalada haddaad baxdid sidaa kusoo noqotid way adag tahay adigoo caafimaad qabo. Saas ay tahayna ma lahan gargaar degdega oo muhiima ama meel loogu tago ama laisdhihi karo maanta gargaar degdega oo for free heli kartaa ma jirto. Wax kasta waxay noqotay lacag. Gargaarka degdega yaraay adduunka markaad fiirisid wax lacaga kama aha, waa for free gargaarka degdega. Bulshada Soomaaliyeed ayaan inta badan isku howlin barashada gargaarka degdega, sidoo kale aanan guryaha dhigan qalabka gargaarka, taasoo muhiim u ah in caawimaad loo sameeyo qof dhaawac ama xaalad degdega ku jira ka hor inta aanan la geyn goobaha caafimaad. Waatan Didoreysa Faadima oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo bixinaysa talooyin ku saabsan gargaarka degdega. Waxaa ugu baaqayaa in marka hore ayaka isku gargaaraan, rabbigooda xasuustaan. Marka xigtana waxaa ugu baaqayaa inay guryahoodii dhigtaan qalabyada first aid-ka oo qof walba maanta caafimaad bartay gurigiisii laga heli karo equipment yar oo caafimaadka, qalab yar oo caafimaad si uu u caawiyo deriskiisii ama qof kale. Markaa fiirino guryaheeni ma lahan in la booqdo oo la ogaado guri walbo imise qof ayaa caafimaad ka baratay ama gurigeeni oo kale aniga bisaa ka bartay guryaha igu dhagan meeqa qofaa ka baratay, haddana ma u yaalaa inaan anaka isdhiirigelino qof walbo caafimaad bartay inaan ku dhiirigelino. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waan ugu baaqayaa iyadana inay sameyso timka first aid-ka ama gargaarka degdega ah si uu dalkeena u noqdo dal gargaar degdeg leh. Fiisman Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.